أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوالة وراركي يقدم بيه أعلن سيدة ميديا حوك حساسية بيش عالم كو أفكا فروتيس لماركاسين الشيك تيوان إن لدورتا مدح وينا إيه قدوم يها بارلمان كفيدرال كصوماليا سيدو كرا أقل كساري دقال حوكان أو كدعي سلدي كويا لمقالة براوي تلي حجار أو أفكا فرتي Anku horeye saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku dalbadeen dhameystirka doorashada baarlamaanka iyo qabashada doorasho dhexdhexaad ah oo afhayeenada labada aqal iyo madaxweynaha la doorto. Saaxiibada caalamiga ah waxa ay la socdaan in doorashada in ka badan 180 ee kuraasta golaha shacabka lagu dhameystiray waqtigii ay u qabteen golaha wadatashiga qaranka 15ka Maarso ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen xubnaha beesha caalamka. Waxaan si xoog leh ugu boorineynaa dhammaan daneeyayaasha in caqabadaha hortaagan dhammaystirka geeddi socodka ee goobaha codbixinta weli harsan ay ku xalliyaan wada hadal iyo wadar ogol si dhaqso leh oo lagu kalsoonaan karo loogu soo afbeero doorashooyinka. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan hogaamiyaasha siyaasaddu ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan hanaanada oo ka mid tahay geeddi socodka iyo isgaraboodka oo aan ku salaysnayn heshiis ay u dhan yihiin dhinacyada muhiimka ahi. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale dalbaday in dadaalada aad loo muujiyo ama aad loo xoojiyo si loo gaaro qoondada 130 ee matalaadda haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka. Qoondada haweenka ayaa u muuqata inaysan sanadkani gaari doonin 130 iyada oo inta badan xildhibaanada la doortay. Saaxiibada caalamiga ah waxay hogaamiyaasha Soomaaliyeed ku boorinayaan inay ku dhawaaqaan u diyaar garowga hangarka oo ay ballan qaadaan ka go'naanshiyahooda si loo tixgeliyo qodobada dastuurka Soomaaliya ee la xiriira geeddi socodka dhexdhexaad ahi oo xalaal si loo doorto afhayeenada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa doonaya in uu iska sii joogo filla Soomaaliya, hase ahaatee beesha caalamka waxay taagan yihiin 180 waa la doortay, guddoomiyaha la doorto iyo sidoo kale madaxweyne cusub. Si kastaba ha ahaatee, arrintan degdeg ah ma jeclaysan Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo filla Soomaaliya. War saxaafadeedkani ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Amison, Biljimka, Kanada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka, Igad, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norwayn, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Iswiidhan, Iswiitzarlaan, Turkiga, Uganda, isku tagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midoobay ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidan ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee Amisom ay ku leeyihiin aagga halka loo yaqaano Biyamaalo oo ka tirsan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa jugta hub culus oo ay isku ridayeen Al-Shabaab iyo ciidamada Amisom islamarkaasina baqdin ku abuurtay. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo ka dhashay dagaalka, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin maadaama ay aheyd xilli dadka qaarkood ay jiifeen. Sidoo kale aan loo dhawaan karin saldhigga ciidamada Amisom ee la weeraray. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Baraawe ayaa sheegay in heegan la geliyey intii uu dagaalka socday ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Baraawe, islamarkaasina xaaladda hadda ay degan tahay. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaada taliska ciidamada xoogga iyo kuwa Amisom ay degan yihiin ee degmada Baraawe, iyada oo weli saraakiisha ciidamada Amisom si rasmi ay uga hadlin weerarkii lagu qaaday saldhigooda degmada Baraawe. Dhinaca kale, taliye xijaar oo sheegay inay socdaan howlgallo looga hortagayo weerarada ururka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka qayb galayay barnaamijka baxa warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey qodobo dhowr ah oo ay ku jireen xaaladda amni ee dalka. Taliyaha waxa uu sheegay inay socdaan howlgallo joogto ah oo lagu sugayo amniga, isla markaasina ay horseed ka yihiin ciidamada booliiska, hay'adaha amniga iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Mudane Xijaar ayaa xaqiijiyay in lagu jiro xilligii soo kabashada, sidaa daraaddeed waxa uu ku baaqay in si wadajir ay looga hortago cid kasta oo isku dayda in ay wiiqdo amniga dalka iyo horumarka ka jira, ayuu yiri. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu xusay in siyaabaha looga bixi karo dhibaatooyinka bulshada ay tahay in la helo wacyigelin ku aadan ogaanshaha
qaabka shaqo ee loo baahan yahay in ay dhexmarto ciidanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Taliyo waxa ugu dambeyntii faray ciidanka booliska in shacabka ay kula dhaqmaan sida ugu haboon ee ay ku jirto danta sharafta iyo karaamada bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna dhanka kale ومهد عليه عيد مدش الشيء إيكا قيب قادنا يا سجد أمني جودها دلك سوماليا سكست وها أهاتي وها أمني الدرح وجن إيكا جرتا جودها عاصمة سوماليا أو أهل كأي وحوق بلن تهاي دولة فدرالك سوماليا وحان الجوغ كمانان إيو كمانان عيد مدى أميسوم فضلا دب أدور كيني هوري إي على سيد الميديا حوق حساسية دوهان محمد عبدالله فرماجي حلبانا كوفر قلبيد أو فرت عيد إيسوكو قادي kadib markii uu fashilmay qorshihii ahaa in baydhabo lagu xabiso xilibanada dirta iyo digil iyo marifle ayaa waxa uu xafiiska ugu yeeray xilibanadaasi qaar ka mid ah kuwaasi oo ay dood kulu dhaxmartay farmaajo waxa uu sheegay inuu rabay inay xilibanada walaalaha dirta ah gaar ahaan dirta waqooyi iyo beesha shanaad inay isfahmaan kana yeeshaan qaabka 4.5 ee awoodsiinaysa hawiyaha iyo daaroodka farmaajo ayaa yiri waxaan idinku yeeray inaan idin sheego inaan rabno inaan bedelno qaabkaani xilalka dalalka loo kala qaato oo markaani raisul wasaare uu ka yimaado digil iyo marifle xilibaankii koobaad mudane waa mahadsan tahay laakiin fikirkaasi qofkii horseedka ka ahaa waxaad ka reebtay tartanka waa Sharif Xasan marka sidee hadda u leedahay hadalkaasi ayuu yiri farmaajo u jawaabayaa ayaa yiri Sharif Xasan kaliya ma aha ee waxa idinku jira dad badan oo wanaagsan oo ka mid yahay madaxweynaha hadda idin joogay Cabdi Casiis xilibaankii labaad ee u jawaabaya farmaajo ayaa yiri lafta gareen iyo Sharif Xasan meel isla ma galaan laakiin Sharif Xasan iyo adiga waxa idinka dhaxeeya waan ognahay waxaad u haysay xarash ilaa Kambala ahay waxaanse u haystay inaad kaga arsatay marka aysinka aad kursiga ugu qaaday farmaajo u jawaabaya ayaa yiri Sharif Xasan waa nin xun adinkana waa ogtihiin wax lagu aamini karo ma jiraan xilibaankii saddexaad u jawaabaya farmaajo ayaa yiri mudane madaxweyne Sharif Xasan laan faylan wuu mana jirto cid aan ka yeelayno waa hun yahay laakiin adaana eb oo xataa damcay inaad disho isaga iyo madaxweyneyaashii ka horreeyey afmay ayuu kula hadlay xilibaankaasi farmaajo oo beeninaya ayaa yiri warkaasi beentii mucaaradka ee hadda waxaa idinkugu yeeray in raisul wasaaraha uu ka yimaado digil iyo marifle oo guddoomiyaha baarlamaanka aan ka dhigo nin hawiye ah oo wax qaban kara ahna qof dhalinyaro ah waana sida maxkamadda sare u geynay nin dhalinyaro ah oo dirta waqooyi ah wax badan oo qaldan hor joogsaday meeshaasi waxaa ka dhacay hadal badan islamarkaasina farmaajo ayaa ka xanaaqay afmayga waxa uunu yiri fadlan afmayga iga dhaafay af soomaali igula hadla xilibaan cara xooggan ka muuqata ayaa kor u yiri hooba doogay soomaali ahayn anin soomaali mi ihmiya ugu dambeyntii dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo waa carooday waana ka istaagay fadhiga wuxuuna si anshax darro ahay u yiri annaga awalba moodnay inaan wax ka dhigno dad aan wax fahmaynin waxna noqonaynin aaway xilibaanada albaabka ka fur ayuu yiri xilibaan ayaa ka daba tuuray farmaajo oo sii baxayay meeshii nooga tagtay aynoo taalla ee ogow madaxweyne ayuu yiri si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa wejiga wax kala kulmay kulankaasi dhinaca kale faahfaahino qarax lagu weeraray muwaadin turki ahay oo ka dhacay muqdisho sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ahay qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay degmada hodan ee magaalada muqdisho gaari nooca raaxada ahay oo ay la socdeen shaqaalaha u dhashay dalka turkiga ayaana la beegsaday xilli uu marayay qaybo ka mid ah degmada hodan dhawaqa jugta qaraxaasi ayaa meelo kala duwan laga maqlayay iyadoo khasaare uu geystay qaraxaasi khasaas kooban ayaa la maqlayay qaraxa kadib kuwaasi oo ciidamada amniga fureen balse xaaladda ayaa xali deganeed warar aan helna ayaa sheegaya in 6 xubnood oo 4 ay turki ahaayeen ku dhaawacmeen qaraxa oo ka dhacay meel ku dhow isgoyska daleex ee degmada hodan ma jirto cid sheegatay qaraxaasi ilaa iyo hadda dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.